السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ولها قيمها شرفت يونا قبضنا أدبانيني سلامينا وقت وعن نلف عن يعافي ما تاما ياري دين رجينا إنا يكسو دوادا كنال كينا نعافي ماتك إدري الكعافي ماتك نلوشا مقالك وحي نكسو قادنا إنا لحنون وواوين واي سبب توب الوداعات كوفوشحون إدينيا حارانتا دقنا هانا ان هبونين ان نغربن اسلامر كانو قف نمدا اي شخصيات ابن عادن كعرياميسا لهدا اي بابيسا عافيمات كقفكا اي سيغدا لحدان عذر اين كسو قادن دونا اي كقيم قادتين اي سببتو يا قابكا اي سببتو اين مقاركن اسكودو تاغي دونا هدي اين كسو دوانو قودوبكا كوبان وحانو كلو يقانو توبركلاوسيسكا تي بي اين بولشاهان نيراهنا ama xanuunka TB ayuu ku magac dheer yahay xanuunkaas ayay ka qayb qaadataa qofka inay ay marka dambe uu ku dhaco xanuunkaas waxa sababta bacteria loo yaqaan an opportunistic pathogen ama an opportunistic bacteria ayaa la yiraahdaa waa bacteriyooyinka kamidka ah ee ka faa'iideysta marka difaaca qofku hoos u dhaco ayay qofka inta badan ay chance u heshaa markaasina qofka ay dhibaateeyso waxyi la caafimaad ay gaarsiiso hadaba sida ay u sababaysa laga yaabaa in qalbigaaga ay ruxdo ama aad isweydiiso qofku marka uu siigada in badan isticmaalo waxa baabaa immunity-ga iyo difaaca jirka ayaa baabaa immunity-gaas iyo difaaca jirka marka ay la ciifiso waxa chance hela bakteeriyadaas iyo bakteeriyooyin kale oo iyaguna la baha ayaa chaanis hela waxa ay ku abuuraan inay qofkii marka ay soo weeraraan ama kuwa gudaha ugu jiray oo marka qofka gudihiisa ku noola oo fursad raadinayay ayaa waxa ay garaan stage la yahay pathogen oo kuwa dhibaateynaya qofka oo waxyeelaynaya oo harmful ayay noqdaan dhibta noocaas ayaa soo gaadha oo marka ay qofka halistaas ayay galisaa sidaas ayaa waxa ay ku sababtaa inay marka ay ku dhacdo bakteeriyada nooca feeraha ku dhacda ama nooca sambabada ku dhacda hadayn dhinac kale ka sheegno inay marka ay qofka ku asiibto hadii xanuunka ay inta badan TB go qofku ku dhaco dawo ayuu leeyahay laakiin dawadiisa 6 bilood ayaa ugu yar hadii uu qofku kala gooyana meeshaas uu ila waligaa way xanuunta xanuunkaasuna ila waligi uu la socdaa waxa kale oo la arkaa sida caadiga ah ee dhacda in qofkaasu markasta risk factor u yahay ama uu halis ugu jiro inay xanuunku ku soo laabto xilli kasta oo difaaciisu hoos u dhaco inay bakteeriyadii ay dib marka ay replicate u sameeyso ama multiply u sameeyso dib ugu badato oo ay dib u soo kacdo ayaa la arkaa dhibaatooyinkaas ayaa qofka dhaxasiisa hadaba siigadu maadaama difaaca qofka ay cunto xanuunkan ay ku sababi karto waa mid aynu cod dheer ku sheegaynay inay bulshada aynu jecelnahay iyo walaalaha aynu jecelnahay bay arrintan inay ka taxadaraan qodobka labaad ee ay ku sababto dhinaca ragga waa xanuun loo yaqaano prostate-ka ama prostate cancer ayay ku sababta prostate-ka asal ahaan waxaa la yiraahdaa qanjidh ku yaala ama u dhexeeya xubinka taranka ee ninka iyo kaadi haysta ama kaadi haysta markaas dusheeda xubka taranka ninka iyo kaadi haysta ayuu dhaxeeyaa qanjirkaas ayaa barara xididka kaadi hayska ayuu ku soo kordha aakhirkana waxa uu noqdaa in la qalo haddii la qalana markaa dhalimiskiisa ninkaasi inuu tafiir iyo taran sameeyo 50-50 bay noqotaa ama 100% konton ayay natiijadiisu ay ku soo ururtaa xagga hamadiisa saameyn ayuu ku qaataa ayuu ku sameeyaa ninimada saameyn ayuu kaga sameeyaa inkastoo qanjirkaasi shaqada ugu weynee uu qabtaa inuu yahay inuu nafaqeeyo ugxanta manida ninka ama biyaha tarankee ninka haddana saameyn ayuu gaarsiinayaa maadaama uu markaa nafaqadii iyo qaybtii tuuraysay iyo isbiirkii ay biyuhu ku soconayeen ninka ay hoos u dhacayaan arrintaasna waa xanuunka noocaasa inta badan xanuunkani dadka waaweyn ee afardan gaara ama ragga waaweyn ee afardan gaara ayaa lagu arkaa hadaba ninka oo muddo dheer gacantiisa isticmaalay saacad kasta iyo xilli kasta iyo waqti kasta gacantiisa ku foognaa waxaa la arkaa inay dhibaatadani ay ku dhacdo waxyaabaha uu xanuunkani ku yimaado waxaa ka mid ah aafada baa qayb ka qaadata
حاجة هيدها ما هيريت تنتيجة إنه كجاي مع دو قفقة يجينك يبارة تنتيجة يوالد كيسة إنه كده حلا يا لاركا وحكى له حنوم كان يكوي من كرا ويسجن لاركا إنه عاب ودعي هل يدقى وحكى له لاركا دس كي يجون أي تبان حاسس كبدان له أمريكا حاسس كوزيات كوبدان يهين أيا يجنا لقوا أركا حنوم كان أودي فلوب قرية هذا بحنوم كانوا ويا سبب تأفدنا عز كوف فرش حني سيجدو حنوم كسي حنوم كصد حاضي سبب تأ وحنوم كان ليها دمنشيا أما بالشهانة ينون قانا حنوم كأساسقة إسكو درسنك يلا وشها وحين تبدن قفك كدعة وكرونيك حنوم كاني وأنا سيكولوجي كل سيس كأيو كمدي هاي أما هو براين دامج دينا عمسك على أي قفك دعوة كسو قادة disorder ayaa dhacay khalkhal waxa ku yimaaday in maskaxdiisu ay caadi u shaqeyn waydo in wax ilaawo ilaaw shahaayay ku soo ururisa hadaba afadan aadka u foosho xun baa waxay ka qayb qaadataa xanuunkan dementia la yiraahdo inay qayb siiso ama ay garab gasho oo marka qofka xanuunku isagu aan wali asaasiqin inuu asaasiqo isku arko oo uu arko ilaaw shafar badan maskaxdiisu aan waxba qabanayn isagaan waxba xiftiyeyn waxba weelayneyn aya la arkaa oo xanuunkaana way asiibtaa oo way ka qayb qaadataa qofka inuu ku soo degdegto inuu ku soo degdego qof xanuunka afraad ee lagu arko ee halista badan isaguna waa xanuunka leh alopecia ama inuu bulshahan ama loo yaqaan hair loss tibaha inay daadiso tibaha qofka ayaa ka daadisa waa nooc ka mid ah xanuunada ku dhaca dadka timihiisa ayaa tancamaya oo jilicsanaanaya oo daadanaya illa ay bidaari kaga sameysmayso guud ahaan boo qasafka sare ee timuhu ay duulayaan oo qofka fool xumo ay ku keenayso oo xanuun ay ku keenayso oo wajigiisa ay cambusayso oo uu baabaayo ayaa lagu arkaa dhibaatooyinkaas ayay leedahay oo ka qayb qaata timaha waa naashaadka ugu weyn ama waa meelaha ugu fiican ee qofka inta badan faayaha ah laga arko hadii timaha xanuun iyo calaam qofka ay kaga dhacdo waxyaabo badan ayaa uqdad baa ku dhacda waliba hadii aanu daadi gaarin inta badan bidaartu hiday ku timaada ama daabay ku timaada isagoo aan labada midna lahayn ayay bidaa ayuu bidaareysanaya isagoo waarijkiisuna aanu bidaar lahayn maadaama uu balwadana adka u foosho xun muddo dheer waday uu bidaareysan doona waxa kale oo uu bidaareysanaya hadii markaas uu markaa leeyahay qof weynu noqdo isagaan weli qof weyn noqon ayuu bidaareysanayaa maadaama oo timuhu ay ka daadanayaan oo ay ka jilcayaan bilaa nafaqo ka noqonayaan bilaa wood ka noqonayaan kori waayayaan oo ay daalayaan arrinta kale dabcan iyaguna xanuunka khatarta ahay sababto ee lagu arko waxa ka mid a qofku inuu noqdo fatigue inuu ahaado qof aada u daalan oo aada u tamar daran oo aada u daciifa oo xilli kasta marka la arko xaaladiisu ay markaas ay liidato oo lagu arko dhibaatooyinka lagu arkay khatarta waxa lagu arkaa inuu qofku xilliyada qaar uu markaas xataa dhinaca uu jiifo maahane dhinaca kale uu isku rogi kari waayo oo dhinaca uu seexday uun uu hurdo isagoo doonaya inuu ishurdo inta uu ka gaadhay tabcaanimo iyo awoodla-aan iyo daal isagoo doonaya dhinacii uu jiifay ayaa dhinaca kale isku rogi kari maayo iska daa inuu wax qabto inuu shaqeeyo inuu markaa meel kale aado arrinta noocaas ayaa lagu arkaa waa extreme tiredness aad buu daalayaa oo uu damar darnaanayaa oo xilli kasta markaasay dhibaatadaas lagu arkaya xanuunka ugu dambeeya waa xanuunka la yidhaahdo waa rerectibolka ama xanuunka bulsha ahaan aynu naqaano qoomamaynta iyo caloolyowga iyo inaad markaad aada uga qoomamaysa ka shanlayn waad ka shanlaynaysaa maskaxdiisa ayaa ku soo noqnoqonaysaa waa negative impactive ay ku leedahay maxaad waxaan u samaysay iminka sida maad ahaateen awood baad yeelan lahayd ubad baad yeelan lahayd waad qurux badnaan lahayd qeyrkaabaad la mid ahaan lahayd waad ka shanlaynaysaa shanlayn shanlayntaasu ama ka qoomamaynta faraha badan xanuun ahaan baa loo tixgeliyaa psychologically iyo in medicallyba waxaa loo tixgeliyaa xanuun inay tahay haddii ay kugu soo laalaabato markastaad shanlayso ama aad ka qoomamayso ama aad qalbigaaga ay ku soo noqoto dhibtii iyo dhibaatadii kugu dhacday waxaad dareemi doontaa inaad walwasho inaad ciillooto inaad xilliyada qaar aad ooyido mararka qaar fadhiga inaad ka dhacdo saaxiibada inaad la hadli weydo inaad xishooto inaad isku xishooto isku yaxyaxdo inaad naftaada canaanato nafta aad karbaashto
هادنا مدة كبعد ساعة كذب أيها هادنا هل كي كم يسيسا مركز أيها هادنا كوكو صلى الله عليه وسلم مركز أيها هادنا دي باتو سيكور ليسا وأدال ليسا مركز أيها هادنا يسادوبها وقول نقول مركز أيها هادنا كوكو صلى وحيابها سوى شلين بالله وحنون سيكولوجيكالي وحلو تحكالي حنون عضو بلادان ودين عامس كحدين ويهي إنو قفكي خلخالي إنو نلشي سيور ور كودا مايستي إنو عيل كودا مايستي إنو عيل كامبي كودا مايستي إنو عرا كودا مايستي إنو هيفتا كودا مايستي إنو شلين كودا مايستي إنو قوامي كودا مايستي الدبل اللي حدا حنون يا هاليستا يا ديفتا بدن يا قفك وهر سيادي كرا آخر كين وسيدا كوتا غو أدون كاكاكاتا غو أدويا دانا وسيرع كون ولادو آخرنا مركاني وحبكا غو رين وحكا غو رين آخر هادو عرين تا كودين تو إلهي واقف الرحيم لكن طريقة لو كتغي أما مركز صفها ولها صفها يومد وأي كم رجعون يسوي يا مركز ورافو وحنا نقد جينا ولا لها قيمة بدن ما دام حنون ذا لقى دحر ما دام ودي بتوه كا إلا ذهي وأغنى هاي القرآن لا ذي نسوق على إنك يوم بيسوق لأن يسأل سيد بلادن وله الله يو أنت بدن قرآن لا نود ودعنو أي سوق عرسية يقولون يسبوع بين توشي هذا حلي بيجا مرحصتي بالبن توشي لما بلاد بن مريا سند بن متبقى قف باكوس وقري الله بس سنو قف كتوشي طب قصان غني لما سنة تركي بوا إلا وسام حاسو عرنيا يعني وين قف في وحان وكده بين حين ضابط يحمى وين ماشي حمى يدبو توجا إلا ديبو كنول يهاي تذكر حمى ولا نول يهاي لبعت ديبو كنولي وحين أذكر فرع كقاتان قوان على القاتان إلى هذا سكح دان إلى هذه ستان عافيمات كاغا او توراتو مستقبل كاغا او توراتو وبس كاغا تفيرتا دا او توراتو سيدا اد كاغا تناسوشو نين با تهي واتوشين كرتا قوان با اللي دهي رغاني ما اللي دهي الهي با نين كاردقا يوكو شرفي انتا انا حسوسناتا يا اسكو دايسا انا هاس ايوان كو سو غرورنين واحد فكر يا افكار اد قبتان با وانوسو شاقي سان سوالها عافيمات كان ان شاء الله صدر مقال كان فلن لسي وداغا ugu sii share garay bulshada inuu doonayno inay gaaraan fariimahan oo caafimaad ku intaas ayaynu kaga tagaynaa fi amaanillaah wa salaamu alaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh.